baarlamaanka qabiil maaha dadka dhaaga hebel aan matala waa sheekadaas ceeb waa ha joojiyaan waa golihii shacabka meeshan waa golihii shacabka soomaaliya anaga shacabka soomaaliyeed aan matala meel kasta ay joogaan meel kasta ay joogaan markaan hadda wayla soo xariiraa qabiil maaha wasiirkuna annaga oo dhan aan matalno weliba haddaan kaftamo qof ana iga xiga male dumaashigay waa ani toosin mudan guddoomiye wasiirka maalintii labaad oo banaanka u baxa waaya la dhahay markaa aniga adiga kuu soo galaan gurigaaga soo galaa iridaan uu socday wasiirka horta intuu ka baxay aniga waxaan sakan garaynaya haldhibaankii oo ahaay dhabanacad waa ka odayaynaya arrintan uu iga hor yimid lama hadlin laakiin aniga waa iska agmarayay isagoo i agmaray saasa u baxay intaan laakiin baarlamaan ku soo jiray yaa ilaa ambagaati baarlamaankan horta waa lihaane ihaane weyna loo geystay waxaa u geystay golaha wasiirada iyo aabbaho ma garateen horta maba aha wasiirada inaan ku wareegno aniga waxaan qabaa wasiirka koowaad in la keeno haddii xafiiskooda la tago waxaa loo askariga waxaa amar lagu siiyey inuu gudaha la hadlo gudaha ayaa ku jiroon la hadla aniga war wasiirka ma is agfadhinaa xildhibaan isana aan u gala maya haddaan hadda baxo inta tago oon rabo madaxweynaheyga inaan u tago kombyuutarka ma dhaafi karin gudaha la hadla lii leeyahay ihaanaa nagu dhacday baarlamaano golaha wasiirada qabiil ha ka dhigina aan sharciga tusno sharciga aan tusno qabiilna ha ka dhigina laakiin ummadda annaga u shaqeyno ayna taleefanadooda waa dansan yihiin ani laakiin taleefankii waa furin yahay laylasoo hadla waana ka baxay kulligood macal odaygooda ha la keeno wasiirka koowaad aan qabaa.